maanta waxaan taaganahay maktabadda qaranka wareegii labaad kabtankii 15-aad ee Selqaan anigoo gudanayna kana socona wasaaradda kalluumeysiga kheyraadka badda anigoo ah Mukhtar Xasan Mursal taliyaha arrimaha shaqaalaha wasaaradda kalluumeysiga waxaan ugu mahadcelinayaa shaqaalaha wasaaradda kalluumeysiga sida hawlkarnimada leh iyo dadnimada ay u shaqeeyeen ayagoo fulinaya awaamirtii ahayd nin shaqaysta ayaa sharaf leh iyo waddanka wax u qabso intaad nooshahay waa halkudhigii nu nagu dhiirigeliyey markaan yareen ilaa haddeertaan inaan waddankeena wax u qabsano waagii hore iska wax u qabsanay jirin laakiin hadda Selqaan maadaama madaxdeena ay noo tilmaantay inaan Selqaan la yiraahdo waan bilownay sanadkii hore alxamdulilah meel fiican ayay maraysaa waa maktabaddii qaranka oo sidii laga rabay maanta gebagabooyinkeeda kusoo dhow oo maadaama ay u istaagtay arrimihii fayraska daraaddiis waxaan markii labaad dib aan u bilownay ay maanta kartanka noogu soo aaday wasaaradda kalluumeysiga kheyraadka badda waxaan u mahadcelinayaa dadkii soo agaasimay hawshan kartankan noo sameeyey ee ugu horreysa wadaadada shaqada iyo xafiiska wasaaraha oo isku tacallujiyeen in mar walba wasaarad kasta waqtigeed ay qaadato taasoo ah horumarka waddanka loogu baahnaa maasha allah shaqaalaha wixii awooddooda ahaa ma xasdin way qabteen haddana waxaan leenahay horey u sii wada oo horey u socdaa